midabada dhaqanka Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnay gudaha degmada Cilifin ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Cilifin ee gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyay shaqada dib uga soo cusboonaatay isagoona boqorka ugu baaqay bulshada degmada Cilifin ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanadan in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay iska qabtaan oo ka hortagaan kuwa fidnada wada ee fidna warayaasha ee fidnada la wareegay, inay isu kaashadaan, inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Deegaankan waxaa soo maray dhibaatooyin hore. Dadka deegaanka degan degmada Cilifin nawaaxigeeda waxaad moodaa inay ku sifeeyeen mahmaadii ahayd doqona dibirka ma dhargto. Dhibaato way soo mareen, fid baa ka dhacday, shan sano in ku dhowey ama ka badan bay soo socotay, waxyeello badan baa ka dhacday. Maanta waxaa la marayay meel aan islahayn, waxaa looga sii socon karaa nabad iyo horumar iyo in wixii hore ee taagnaa wax laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxa maanta bilaabmay wax loo baahna maaha, wax cidna dani ugu jirto maaha, wax cidna ay ku dhirgayso maaha, wax cidna qurux ku helayso iyo sharaf maaha. Waa wax cid walba saameynaya dhibaato iyo xumaan ilaa ay ka dhalanayso. Waxaan leeyahay warwalaalayaalow, dadku ilaahay ha ka baqaano, xaqiiqda iyo dhabta ha u soo noqdaan iyo samaha iyo wanaagga. Haddii waddada lagu sii socdo waa waddo madow oo meel la tegi doonto iyo meel ku dhammaan doonto aan la garan doonin, cid ku faa'iidaysaana ma jirto. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo maamulka degmada Cilifin iyo culimada iyo inta wanaagga iyo nabadda iyo nolosha jecel, waxaan ugu baaqayaa in laysu kaashado, laysugu yimaado sidii nabadda looga wada shaqayn lahaa. Dhibaatooyinka cidda wadana maaragtay loogu hortigraa laysaga kaashan lahaa, dhibaatooyinkana aan la sii hurin ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa in laysugu yimaado gobol, maamulka degmada uu qabanqaabiyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo intii kale caqliga iyo culimadiinkuba ay ka soo qayb galaan oo arrintaas dhinacyada la iska taago ayaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa war ilaahay aan ka yaabno oo ilaahay aan u noqonno, ciidina ku guulaysan mayso, ciidina meel ku gaari mayso, aakhiray adduuntoona dhiigga ka kulaya, dhiigga qofka muslimka, dhiigga ka walaalka, dhiigga caruurta, dhiigga dumarka, xadinta iyo bixinta maatada, ka burburinta digsi waxa yar ee ay haystaan cida ku dhargaysaa ma jirto. Waxaa ka dhalanaysaa ciqubooyin iyo halaag iyo abaaro sidii horeba idiin soo martay, dhulka u soo martay ayaa ka dhalanaysa. Mid kasta oo bilo meel ka soo sheega oo meel taleefan ka soo dira ama bilo dabada ka afuufaana wuxuu idinka taraya male, wuxuu idinka siinaya male. Waxaa leeyahay nabaddaan aynu ku soo noqono, nabaddaan ka wada shaqayno, nabaddaan isu kaashano, ha la helo cid nabadda ka shaqaynaysa. Dadka dhaqanka ahaa deegaankan wuxuu lahaan jiray dad guurti ah iyo dad wanaagsan oo dhaqana oo nabadda jecel oo marka wax dhacaan geedka u baxa oo wixii markiiba halkii ku xaliyo ku joojiya. Waxaa leeyahay nabadda aynu ka wada shaqayno.